dhibaato wada kale aynu joogno ee dhibaatada faraha badan la ka jirto iyo sixir bararka iyo dhibaatadu gaajada iyo abaaraha maanta in maanta laabta loo garaaco oo laysu wada hanjabo oo la yidhaah waxba dhacaya oo oodaa laysu rogaya iyadoo hal mar la soo hadal qaadin dadka baktinaaya iyo kuwa go'aya ayaan daraa aad iyo aad u weyn weyn walaalayaan saas awadeed ayaan doonayaa inaan saddex fariimood diro meel walbo aad gaarsiin kartaana gaarsiiya muuse biixina gaarsiiya shacabkana gaarsiiya kuwa siyaasiyiinta mucaaradkana gaarsiiya oo ha maqlaan oo ha arkaan lacalallaahu an yanfachum inuu ilaahay ku anfacaa laga yaabaay marka hore haddaynu la hadalno madaxweynaha waddanka maamula ee intay isu wada dareerteen idinkaa doorto fartiina ku doortay shacabow ee aad doorateen ee madaxweynaha idin ah ama haydin dulmiyo ama haydin wanaagsanaado ama ha fiicnaado fariin baan u dirayna madaxweynaha waxaan leenahay horta madaxweyne kuwan aan u khudbadeenaya hor fadhiya iyo aniga kula hadlaaya iyo kuwa aad ku hanjabaya iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa shacabka intaba madaxweynaada madaxweyne laabtaada waasic horta laabtaada waasic iyo ka ku caayana madaxweynaad u tahay shareecada islaamka marka la eegayo adaa maamula adaa madaxweyne ah ka ku caayaya adaa madaxweyne ah ka ku ammaanayana adaa madaxweyne ah waxaan kaa codsanayaa madaxweyne marka koowaad inaad laabtaada waasiciso oo aad u dulqaadan karto dadka aad shacab ee racyadu adiga ku ah waa qodob walidaalika waxaan kaa codsanayaa saddexdii nin ee la xukumi maalintii dhoweyto ninka loo yaqaano cabdimaalik muuse coldoon oo ahaa nin samafala ah oo nin wanaag badan aynu ku naqaanay ahaa oo waxa weyaan khayr fara badan ummadda uga baratay oo wax fara badan ka shaqeeyey oo maxkamaddii aynu ogeyn ay tari waxba laguma hayo oo la sheegay maxkamadda raxafaanku inay laba sanno ku xukuntay cafi madaxweyne adaa cafii kara walaa xeer ciqaabeed ayaan markaa waxaan shaqaynayn adaa cafii kara wacfu walyasfaxu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu qafur raxiim adaa cafii kara waa sii dayn kartaa laabtaada waasi cabdimaalik muuse coldoon wuxuu ka mid yahay shacabka iyo racyadda aad xukunto khalad iyo saxba cafi labada wariye ee markaa waxa weyaan maxamed ilig iyo ninka cabdijibaar loo yaqaano ee lagu haysto kelmad bay yidhaahdeen bini aadankoo dhan ba kelmad yidhaahda waa khaldamaan waxaa la yidhi waxa loo haystaa waxa la qortay oo loo yaqaano xeerka ciqaabta xeerka ciqaabta adaa ka awood badan adaa cafii kara shareecada ta ku qoran ayaa ka muhiimsan cafiyo iska saamax wanaag iyo sharaf ayaad ka heli doontaa karaam ayaad ka heli doontaa fariintayda ugu dambaysaa waxa weeye adaa dadka madaxweyne u ahe wax kasta oo dadkan iyo shacabkani ay ku hagaagayaan hadday doorasho tahay hadday wax kale tahay wax kasta ummaddan wanaaggooda uu ku jiro ilaahay baa ku weydiinaya maqal oo yeel walaa wixii adiga doona ha kaaga baaba'an madaxweyne taana qaada ayaan ku leeyahay kuwa mucaaradka ee intay baasaboorada soo wada qaateen siyaasiyiinta kursiga u socda ee dhallinyaradan dhibaatadu haysato soddon sannadood bilaa dowlad ahaa bilaa ictiraafka ahaa kala baraybadda ku dhammaadeen intii soo hadhay mirarka soo hadhay ee waddanka jooga ee mustaqbalka ka dabacsan laabta u dhigana xabadda uma dhigayaan mana dagaalamayaan wax alliyaala waxaa u wadaan baan jirin uma dhigayaan laabta xabadna u bixi maayaan mid qura oo ka midi sixir bararka maanta haysta dhallinyarada ama laanta haysata suuqa waaheena gubtay waxa weyaan wax alliyaala wuxuu ka gubtay baa meelaha taagan cid hadlaysa ma aragteen shiidaalku sagaal kun iyo afar boqol buu maray halka litir ku yaraa bara bagosta iyo dukhaamadaha watay ayaa waxay ku dhaqaaqaan waayey markaasay waxay ku leeyihin laabta u dhiga xabadda laysla dhacaya askarta iyo dowladda ka hor yimaada loo dhigi maayo inta ciyaaladiinna iyo kuwa idinku dhasheen inta waddamo kale geysaan oo baasaboorra u samaysaan kuwa soddonka sanood bilaa dowladda ahaa laabta u dhigi maayaan xabadda mana dhacayso mana dagaalamayaan mana mudaharaadayaan waxna ku heli maayaan kursigiinnana waxba uma hayo haddaad tagtaan waxba u qaban maysaan mid waliba markuu doonayana wuxuu dhaahdaa halkaa marka gaadho dahab iyo biyo iyo malab iyo sokor baan ka dhigaya waad seeka aanu fahanoo la wada ogaaday taana waxba kama shaqaynayaan shacabkana waxaan leeyahay caqligeennu wixaynu u baahannay haddaynu nahay dadka shacabka waaweyn yaryar culimo caamo dhallinyaro hablo dumar waxaynu walaalayaal u baahannahay oo aynu u baahannay oo caqli yar aynu u baahannahay ka ku celowya cadda ku nool iyo ka laascaanood ku nool soddonkaa sannadoo waxa ku nooleydeen waa inta amniga wax kale waddamada kale maydaan dheerayn amnigiinnaa yara dheeraydan haddaa maanta baabiisaan oo ku tumataan oo siyaasiyu idinka tallaabsado oo markay isku qiiqdo ee qaxdaan abaarta idin haysa iyo gaajadaydin haysa maalin dhow
ayadu farta dhaxda ka qaniini saas aawadeed uma baahnin Soomaaliland iyo wadanku uma baahna dagaal iyo laba siyaasiyo isariyanaye iyo laba xaafadood iyo laba beelood iyo dad wada degana walaala iyo dhalinyaro jaamacada iyo iskuulada wada dhigtay la iska horkeere aqal bay u baahantay lagu xaliyo u baahantay aqal lagu hayna shaqeeyaan leenay aqulu ma tasma'u wa astaghfiru lahu li wa lakum.